Guddiga Gaarka Arrimaha Sharciga Doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee labanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxweynaha Kuurbi Ujeedadii Handareen Baydhabo, walibana guddoomiyaha guddigaasi madaxweynaha Xuseen Shaqe, intii kulamiyo la qaadi doona bulshada reer Koonfur Galbeed iyo madaxdiyo si fikirjoon ku dhiibidi lahaayeen doorashooyinka dalka. Guddiga Wayban taas kulida kulan dood iyo fikir la iska dhaafsada ayaa lagu wadaana golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Kulankii buu soo gabro ku ay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo lamida isku xigeen. Guddiga Gaarka Arrimaha Sharciga Doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa korintii labaadan sharci qaabkan ka habboon ee doorashada dalka lamida kuu labaatankii aan dhihin lahaytee. Sharaxowga guddiga kureed Wayban labaanada iyo meelaasi eedii aan ku hadalnaa qaabka doorashada dalkii aan dhihin lahayd iyo ana su'aalo la xiriira arrimo doorashooyinka weydii guddiga sida xisbiyada ku dhisan dalka doorashadii labaanada baarlamaanka Soomaaliya qaabkii la xandoorada lahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo madalla ku hadlay ankorantii guddiga mahadnaqay usoona ka ammaanay hoolun fayliyo wadan waana isku dhiirigelintay si laba jibaaran doodan. Inkastoo labaadantoodu badan ay muqayim xilli fasaxa matalkeena baarlamaanka ku jira marka in xaawadtaan isku helan dara waqta wata dabaaca markaan kaga mahadinayna ee warbixintaada siiseen kolley wixii kalena insha allah anaga dib isugu laabato hal kelmad ugu dambeysa insha allah guddiga waxaan u malaynaya in rafikiin waqti deadline aan haysataan oo oladi ka sugaaya ee taladiin iyo hawshi marka aan aniga marka aan ku darsanaa meesha agadiina naftirkiin in la yidhaahdo waxa waaye hadla soo maro sharciga doorashada oo dhan looga soo shaqeeyay u fariisto waxa waaye kasoo talabixi horta qofkii fikirkaas keenay waan u duceynayna alxamdulilah waxa waaye waan umahadinayna sababtoo ah mararka qaar waxaad aragtaa annaga baarlamaanka arrimaha dareensan waxaan jira guddiyada baarlamaankeena markaan dhiseynay baahi marka jirtaan waan u dhisay guddiyada kadib waxaa imaada waxyaabo mas'alooyin loo baahay shaldan oo kale in laga shaqeeyo oo guddiga waxaa guddiga shaqadaas ahaana waxaa ugu jira laakiin mararka qaar ay noo muuqato dad kale oo kaga aqoon badan. Abdullahi Abukar Haaji, guddoomiyaha guddiga gaarka arrimo sharciga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, iyo gabagabadii kulanka hiri doodda waxa waaye soomaalida hadda taagan waaye oo cid walba loo kulanto hakala badnaadaane noo sheegaya waxaa ra'yi oo midaysanaan ihi ugu midaysanaan keliya oo meel in aaleen ayaa maqan mideeda kale waa gabdhaha walaalaha ku dhow kale cinta gabdhahooda ka qiyi gabdhahooda ku jiraan laakiin safarka ay soo qaateen markuna dibadda jireen oona waa xanuunayda waxyaabay lahayn laakiin guddi gabdhaha ku jiraan walaalaha ma taasi la sheego kuwanari madalaad masjaxa muhiima kariina adobasitii ogaanka wajumi doonaa. Faisal Dayo, Radio Television Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.